ومعك حنون كانت كبقيس مقالة ولا تجن ورانك إلى عيك كور رميا أيا قريب تدت يكون ولا الداير لقى دقيقة خنازير قريب تدت يكون ولا نهين بني آدم عادي سكين كم الشيء قرانك إلى عيميا أصحاب الصبت دم بيجي سبعين دم بيجي كلهم مسك دافع على قول ما عنده صبت ده وعبادة maalintii sabtida laga yiri cibaadaysta oo badda tagina lagu yiri ayaa ilaahay waa ibtilaya dadka lana adduunku waa dar al-ikhtibar weeyaan waxana dunyada ka dhacay waa imtixaan dadka diintooda la eegaya iimaankooda la eegaya halka islaamnimadu ka taagan tahay baa la eegaya xaqee u yaacaan waa xaqee baa la eegaya xaquu muuminku wardaya baa la eegaya jamaacatu sabtina waa la imtixaamay تضمن مالمود لح مالمود كلون كي بدو ولا كخي أمركوك السعودة وأنا أمركوك السعودة أمر إلهي مالين تسبت ده لقى حرمين إلهي وحول صبح أكو أركان به وما يعلم جنود ربك إلا هو كلون صبح بحاليا ساسوي ورمالين تسبت دي كلون كي واكنوا بنانكو يلا حاسبنا قال waxay tiri anagu ka joogi kari mayne wayna la soo baxnaa xeelad baa sameeynaa ilaahay ma la xeeladay kara ilaahay uu daawanaya bini aadanka oo dul qaadanaya laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo ilaahay adoonka ilaahay dadka maanta adduunyada jooga waxay ku hadlayaan nuun maqlayn bay kula tahay waxay sheeganayaan waxay isku nisbaynayaan awooday sheeganayaan muulay maqlay muna arkay oo maqlaya laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo qolo ilaahay waan xeeladeynaa bay yidhaahdeen oo kalluunkii badda xarig shabakii bay ku daysteen sabtida ha noo galo axaddana waan la soo baxaynaa qolona waxay yidhaahdeen annagu maalinta baddana tegi mayno dadkaana munkarka ka reebi mayno macaabiddaa fadhiyaynaa waan iska cibaadaysanaynaa kanaa'istaa fadhiyaynaa waan cibaadaysanaynaa qolo waxay yidhaahdeen may ilaahay baa la caasinayaa carada ilaahay baa imanaysa hadday caradu timaadana wayna wada saamayn marka iyagu dacwad bay bilaabeen jamacaddii saddexaad dacwad ba u kaceen dadkay wanaagga fareen xumihii bay ka reebeen waxay yidhahdeen warsan ilaahay ma ogolo caraa iman doonta carada hadday timaaddo way nagu wada dhiciye ilaahayna u soo noqda war toobadkeena war waxani waa imtixaan war wax risiqa ilaahay baa bixiya war kalluunka badda ilaahay baa geliyey maanta ilaahay baa keenay 6 maalmoodna ilaahay baa ka dheeraynaya waa layna eegayaa ha sabirno han adkaysanno masaajidana han camirno ilaahay han barino xaaladda ilaahay baa bedeli doona xaaladdan waa ka bixi doonaa way ku dhawaaqeen way ka dhaga furaysteen ma maqlayna bay yidhahdeen qoladii cibaadada u hadhay kuwii dadka xumaha ka reebayay bay weliba ayakuna ay sii xaqireen oy ku yidhaahdeen qaaluu lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida قالوا معذرة إلى ربهم ولعلهم يتقون حاد نحس عطان ها وحو شيء يسا كون هلا جوجي يكا عموك كدومته دين توي قانان وحنين معصيته وقرنيا مين الدين قرني بالمود يسا ها شيء يسا برجع سيد هذا أنكو خير كم مطلع وده سعنا منكر كانوا قريبينا والله بشيء وياه ذكري ومسلمين أسل كوجي إلي وانتمان بلغا يابا إلي إله وصل نقران بلغا يابا كأنك قيامها عذر دار بيننا نقرا وحن أرينا إله يوم أنكم مدى دعوة دوام قارسين وخير كونوا شاكدين واسبري يا لان لأن فيصلة دي بعد عضي فيصلة دي مركز على إلهي محيري فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء إلهي بقراك إنه الشاقي
markay amarkii ilaahay ay diideen nasiixadii waanadii ay dhagaha ka furaysteen kuwii dadka xumaha ka reebayay ayaa ka badbaadinay baa ilaahay dadka wanaagga ugu yeedhayay xumahana uga digayay kuwaasaa la yidhi iyaka horta la badbaadiyey baabu najaat albaabkii nabadgelyada loo furay doontii nabadgelyaday fuuleen ilaahay wuxuu leey iyaka waan badbaadinay kuwii kale miyaa cadaab daran baa ku qabanay buu ilaahay cadaabka nuucuha wixii dembigaa gaystay ayagoo guryahoodii ku jira waaguna u baryin ilaahay waxau ka dhigay daayar iyo khanaasiir subaxdii magaaladii marka loo soo baxay yaa la yidhi war dadkii ficilka xun samayn jiray hamay maanta soo baxeen waatan aqalladoodii xidhxidhan cidna ma soo bixin baddiina ma joogaan warda aqalladii waa laga dhexadlayaaye markaasi aqalladii baa loo soo dhowaaday dhegtay u dhigeen aqalladii waxaaba ka maqleen sawdkii daayeerka laa ilaaha ila allah subxaana allah falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiyiin waxba adduunyadoo dhan gaarhaya waxba kama jiraan faysaladu meel bay ku socotaa kuwanna ilaahay daayeer buu ka dhigay kuwii kalena waa bini aadan sidoodiiya iimaan iyo camal bay ku nabadgaleen islaamnimadii bay ku nabadgaleen dacwaddii bay ku nabadgaleen xadhiggii ilaahay ay qabsadeen bay ku nabadgaleen munkarka ummadda ay ka reebeen ayaa ilaahay ku nabadgeliyay iyaga kuwii kalena waa laga qabtay caalamka daayeer iyo khanaasiir maalmo yar kadibna cadaab baa yimid oo waa la duubay gebigoogiiba waa magaalo keliya ayaa ummadna lagu halaagay ummadna lagu badbaadiyey marka dacwaddu waa maxay diintoo laga shaqeeyo waa doontii nabadgelyada doonta nabadgelyada inuu fuulayaa u diyaara adiguna fuul ummaddana fuushii adiguna fuul oo ilaahay dartii u bax oo maanta zamankan waa zamankii dacwadda la galay wallaahi waa zamankii dacwadda hadalkaas haddaan miiga la dhex marno oon magaalooyinka la dhex marno oon magaalooyinka caasimadaha intoo jamaacadadeenu lugayn ay dhex maraan oo dadka hadalkan lagu yidhaahdo qalbigooga qaboobi yaa rayta maanta hadallada innagu halkan aan ku haysanno haddii gaalada yurub iyo maraykan ku nool hadallada lagu odhan lahaa way qaboobi lahayeen qalbigoogu maanta haddii lagu odhan lahaa ka wax dilo waa ilaahay ka wax nooleeyo waa ilaahay ajal baa loo dhintaa xanuun wax ma dilo nin walba saacaddiisuu qaadayaa tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun asbaabta loo dhimanayaa fara badan mooye mowtku waa mid keliya mowtku qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun dhimashaad u dhalatay haddii gaalada lagu odhan lahaa oo la odhan lahaa noloshan way dhammaataa dhimashaday ku dhammaataa aakhiraa bilaabmaysa ka saay qaata adduunyada maanta basharku hadalkaa buu u baahan yahay maanta hadalkaas inaan xambaarnaa loo baahan yahay maanta oo la socono oo intaan gaari karno aan jamaacadadayna gaadhsiino oo nidhaano xalka caalamka annaka ahayna mashkiladda caalamka ka taagan war muslimkaa haya maanta ma caddaatay mise ma caddaan ma caddaatay mise ma caddaan waa caddaatay mashkiladda caalamka maanta ka taagan waa maxay waa yaqiin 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 baana jirin xallu lmashaakil waa yaqiin ilahay oo lagu kalsoonaado weeyaan laa ilaaha ila allah mashaakilka caalamka o dhan waxaa xallinaysa waa laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah kelmadaasaa ilaahayna siiye muuminku dhimasho kama baqo ilaahay khayrkii kama baqo waxau ka baqaa muuminku macaasida adoo caasiha dhiman toobadkeen ilaahay u toobadkeen oo maanta waxaa ka toobad keenaynaa tarku dacwa ila allahi caza wajal ka tegidda ummaddu shaqada dacwadda ay ka fadhiisatay ayaa waxaa mashkilad maanta caalamka taaloo dhan sababay milyoneeradii caalamka ugu maaliyadda badnaa ayaa markay maanta 10 cisho
qolalkoodii ku jireen ee arkay balaayiin lacaga ay khasaaray tijaaradoodii khasaartay fooqaqa iska soo tuurayaan isdilayaan maanta dariiqada ku dhimanayaan ayaa u naxariisan maanta ummadaas yarhamu man fi al-ard yarhamukum man fi as-samaa